maamulka maraakiisul aflax ayaa maanta waxa ay shaaciyeen in si rasmi ah uu bilaabmay imtixaanka shahaadiga ah ee qur-aanka kariimka ah ee 30 jis ardaydan imtixaanka u fadhiisanaysa ayaa tiradoodu gaadhaysa 129 arday oo isugu jira wiilal iyo gabdho munaasabaddan lagu shaacinayay qabsoomidda imtixaanka ayaa waxa ugu horreyntii ka hadlay maamulaha maraakiisul aflax sheekh axmed macalin ibraahim sidoo kale sheekha ayaa baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ee ay colaadu ku dhex martay degmada ceelaaf weyn waxaana hadalladiisii ka mid ahaa maanta arrinkan aynu u fadhino waa iftitaaxii dafcaddii 20-aad ee mu'asasada waa ilaahay fadligii in dafcaddanu ay tahay tii ugu badnayd ee abid mu'asasada ka soo baxa waa 192 arday ayaa imtixaanka u fadhiisanaya ardaydaasoo ku soo baxday tasfiya ama isreereer badan ee waxaa runtii ammaanan maamulka iyo macallimiinta mu'asasada intaasoo dadaalay ee ardayga ku tabcaya inuu kaalintaas soo gaaro dhanka kale waxaa halkaasi ka hadlay mid ka mid a waalidiintii uu ka soo qayb galay munaasabaddaasi ardaydooda muxuu ahaayey sharafta iyo karaamada badan leh halkaa iyaguna ku soo tabcay ee iyaguna muxuu ahaayey juhdiga iyo sharafta iyo karaamadaas ku soo tabcay kana ka qayb qaatay mucaqayaa intaa mahadqa kadib walaalayaal markii inantii horeysay qur-aanka akhriyeysay waa indhahayga ilmaa ku soo joogsatay waxaa laga yaabaa inantaa dadkii maanta dhalay yacanii hayrada ay qabatay qof nasiib leh ayuunbaa ilmihiisa oo saa qur-aan u akhrinaya oo intaasoo umo soo iskaaftay in qof nasiib loonba arkaya ardayda maraakiisul aflax ayaa iyagu ka codsaday cid kasta oo fariintooda maqlaysa amaba daawanaysa inay u soo duceeyaan waxaana hadalladoodii ka mid ahaa iyo waalidiinteena nagu soo tahabtay iyo maamulka sharafta leh sheekhayna sheekh axmed oo mar kasta na garab taagnaa waxaan doonaynaa inaad nagu soo duceysaan inaan ardaydii anaguba inaan shahaadada aan ku baasno baaqnaqayaa macalimiinta iyo maamulaha iyo ardayda sharafta leh waxaan ka codsanaynaana intay noo soo duceeyaan gabagabadii waxaa xafladdaasi soo gunaanaday macalin xamse oo ardayda u sheegay inay alla tala saartaan iyo inay feejignaadaan muddada uu imtixaanku socdo runtii waxaan jecelay marka hore inaan idiin sheego guddida shanta ee macalimiinta ee britain imtixaanka qaadaysa waa guddida halkan iiga dambaysa waxaa guddoomiye u ah macalin daahir xasan maxamed oo guddida guddoomiye u ah anigoo xamsa baa xubinka ah macalin jabaal baa xubinka ah macalin cumar baa xubinka ah macalin maxamed cabdiraxmaan baa xubinka ah imtixaanku britain wuxuu bilaabmaya saacada todobada oo buura subaxnimo gelinka dambena wuxuu bilaabmaya kowda oo buura qolada maxay la ballamiyo ayuunbaa imanaysa imtixaanku wuxuu soconaya 4 casho wuxuu soconaya 3, 4, 5 iyo jimce hablaha iyo inamadu waa kala gaar ma jiri doonto iyagoo inamada imtixaankii laga qaaday habla dhegeysanaya mala jiri doonto iyagoo hablaha imtixaanka laga qaaday inama dhegeysan doono isagoo degan oo ilaahay tala saaranaya oo isdejinaya ayuu imtixaanka galaya shuruudda kale waxaa looga baahan yahay ardayga marka imtixaanka su-aalaha waa la diyaariyey way diyaarsan yihiin meel bay yaallaan bogas bay ku jiraan ardayga markuu soo kaco ee uu magaciisi la yeeriyo ee uu guddiga hor yimaado miiska waxaa saaran su-aalihii imtixaanka qofku aayad buu la baxaya su-aal kursigiisa buu ku noqonaya su-aasha markuu saa ula soo baxo wuxuu u dhiibayaa mid ka mid a guddida imtixaanka qaadaysa ardaygu marna isku dayi maayo inuu sidaan waaya arag telefishanka saab Hargeysa.